waanwanaagsan daawadayaal melka saar naga daawanaysaan kusoo dhowaada wararka maanta ee telefishnkasb tv qodobada wararka maanta ugu door koran ayaa waxaa ka mid a duqeyn cirka ah oo lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan xarakada al-shabaab dinjire marian yaasiin ergega gaarka ee xukuumadda u qaabilsan xuquuqda tahriibiyaasha oo dalka dib ugu soo celisay tahriibyaal soomaaliya doonay saarnaayeen muhaajiriin afrikaan ah oo ku degtay badda mediteraliyankawr madax weyne farmaajo ugu baaqay inuu iscasilo wasiirka maaliyadda galmudug oo soo xiray kulan muhiim ah golaha wasiirada oo war ka soo saaray xiisada soomaaliya iyo kenya dowladda federaalk soomaaliya oo laba arin hordhigtay koronel saniy cabdulle cabdiraxmaan cabdishakuur oo shaariciyey qorshe uu farmaajo la damnacsan yahay madaxda maamul goboleedada qodobadaasiyo kuwa kale oo dhammaystiran u diyaargarow waa maalinimo jimcaha taariikhdu ay ku beegan tahay aadesember kun soo dhowaada qodobadaas iyo kuba kale oo dhamaystirananaubila

dowlad goboleeyada u adeegsado boobka doorashada taasi oo u sheegay inuu ka tashanayo si uu mar kale ugu soo laabto xilka ugu sarreeya ee dalka sidoo kale waxa uu ku baaqay inay shacabka soomaaliyeed sameeyaan bannaanbaxyo ay uga soo horjeedaan hannaanka doorashada isagoona carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in la iska saaro farmaajo oo uu sheegay inuu diidan yahay doorasho wada ogol ah guddiga lagu murunsan yahay ayaa shalay shaaciyey in diiwaangelinta murashaxiinta doorashada aqalka sare ay bilaabanayso abaatanka bishan oo maanta beri ah iyaga oo fursad lix cisho ah siiyey sidii ay madaxda maamulada dalka ku soo saari lahaayeen liiska musharaxiinta taasi oo ku eg k islo bishaninu ku guda jirno siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa isagu qayb ka ah musharixiinta walaa xoogan ka qaba inay dhacdo doorasho hal dhinaca taasi oo loo adeegsanayo madaxda maamulada dalka qaarkood iyo beelaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku jira xukuumadda xog ay heshay warbaahinta ayaa xaqiijinaysa in dowladda federaalk soomaaliya ay laba qodob hordhigtay kornel saney cabdulle oo maleeshiyaad badan ku haysta duleedka waqooyi ee magaalada muqdisho qodobada la hordhigay kornelsaney cabdulle ayaa kale ah kuwow inuu soo qabto saraakiil ka tirsan militariga soomaaliya oo kasoo horjeeda dowladda federaalk kuwaas oo lagu eedeeyey dagaal ka dhacay degmooyinka kaaraan iyo cabdulcaziis ee muqdisho labo haddii uusan soo qaban karin inuu soo xaroodo isaga iyo ciidankiisa isla markaana uu wadahadal la galo dowladda soomaaliyao oay isaga qudhiisa ayey ka ishayaan kadib markii ay kala tageen muddo fug ka hor xubno muhiim ah oo ka tirsan taliska militariga soomaaliya iyo kuba ku dhowdhow kornelseney ayaa warbaahinta u sheegay in cornelsaney uu diiday dhammaan qodobadii la hordhigay sidoo kale wararka aan helnay ayaa sheegaya in dowlada soomaaliya ballanqaad dhacageed iyo mid derajo xelba u ballanqaaday cornelseney hase yeeshe uu dhammaanba ka diiday saraakiisha ay dowladda soomaaliya doonaysa waxaa ka mid ah cusmaan xaadoole maxamuud maxamed masdile abuukar buunow iyo maxamed cusmaan joore oo dhammaantood isku beel ah kana soo jeeda beesha wacbuudhan abgaal gaar ahaan mataan cabdille maxamed muuse iyo daawuud korneel seni ayaa isna ka soo jieda beesha harti abgaalsanay cabdille oo ah korneel ka tirsan milateriga soomaaliya ayaa sanado ka hor degay duleedka waqooyi ee muqdisho waxa uuna halkaas ku haystaa ciidamo badan iyadoo ay magan u yihiin dad badan oo dowladda ka soo cararay dowladda soomaaliya ayaa waxaa kusii kordhiya saraakiisha milateri ee ka goosanayaa xili dalka uu sii gelayo marxalad kale guura ayna ka taagan tahay xiisad la xiriirta doorashada danjire maryan yaasiin ergeyga gaarka ah xukuumadda u qaabilsan xuquuqda tahriibiyaasha iyo xubnaha la shaqeeya ayaa mar kale ku guulaysatay in ay magaalada muqdisho dib ugu soo celiyaan boqolaal dhallinyaro soomaaliyeed oo ku xanumina dalka liibiya danjire maryan yaasiin xaaji yuusuf ayaa ah shakhsi sanadihii lasoo dhaafay ka howlanayd soo celinta qaxootiga soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xabsiyada caalamka waxaana soo celisay soo celitaan iska kaashaday xubno ay hogaaminayso dhan jiray maryan yaasiin ergega gaarka ee xukuumadda u qaabilsan xuquuqda tahriibyaasha oo uu wakiilatay dowladda soomaaliya o hay-adaha qaramo midoobay iommuwaadiniinta dalka dib loogu soo celiyey oo tiradooda ahayd boqol qof ayaa lixdan ka mid ah waxaa la geeyey magaalada hargeysa halka inta kale ay kasoo degeen magaalada muqdisho danjire maryan yaasiin ergeyga gaarka ee xukuumadda u qaabilsan xuquuqda tahriibiyaasha ayaa sheegtay inay qorsheynayaan sidii inta hartay dib u heli lahaayeen xoryaddooda dowladda tunisiya ayaa sheegtay in la hellay meydeedka labaatan ruux oo taariibiyaalah halka kooxaa gurmadka ay ku howlan yihiin raadinta dad kale oo aan nolol iyo geeri lagu hayn balse gurmadka baadigoobkoodu socdo duumaha ilaalada xeebaha ee tuniisiya ayaa meydaedka kasoo saaray magaalo xibeedka safax ee bartamaha tuniisiya maalintii khamiista waxaa weli socda baadigoob loogu jiro ugu yaraan labaatan qof oo kale u welila layahay halka shan qofna la soo badbaadiyey doonta ooay la socdeen dad tiradooda lagu qiyaasay afartan iyo shan qof ayaa la sheegay in ay ka yimaadeen waddamada ka hooseeya saxraha afrika waxaana ay doonayeen in ay gaaraan dalka talyaaniga doonida wu culeys badan saarnaa islamarkaana xaaladeeda liidato ayaa waxaa soo foosaaray dabeelo xoog leh oo laga yaabo inay ka qayb katen degitaankeeda afhayeenka ilaalada qaranka cali ayaari ayaa u sheegay wakaalada wararka ee b dowladda tunisiya ma aysan sheegin dhalashada tahriibiyaashan afrikaanka ah ee doonta la degtay waxaana lagu wadaa in marka ay soo gebagebeyaan howlgalka raadinta dadka maqan in ay soo gudbiyaan dalalka ay kasoo kala jeedaan wasaaradda arimaha dibadda tunisiya ayaa sheegtay in ay qabatay inka badan sideed kun shan boqolsideetan ko oo dalkaas u tegay in ay ka sii tahriibaan intii u dhaxaysay janaayo bilowga labada kun i labaatanka ilaa sebteemba labada kun labaaan tirada socdaalada muhaajiriinta ee ka imaan jiray tuniisiya ayaa hoos u dhacay tan iyo sannadkii labadi kun iykoob iyo tobanka kadib markii xukunka lagu tuuray xukuumaddii kacaanka ee hogaamiyihii horee ee dalkaas zayn al abadin bin cali kooxa loo yaqaano magafiyaasha liibiya oo lacago badan ka qaata dhallinyarada tahriibka u tagta waddankan dhaca waqooyiga afrika ayaa dhibaatooyin kale u geysta tahriibiyaasha taasi waxa ay keentay in marino kale ay daydaydaan kooxa lacagaha badan ka hela tahriibinta dadka wasiirka amniga jubbaland cabdirashiid xasan cabdinuur janan oo boqolaal askari kula hadlayey duleedka degmada belet xaabo ayaa ugu baaqay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo taliyihiisa nisa in ay fargelinta ka daayaan gobolka gedo waxa uu sheegay in maalmihii la soo dhaafay dowladda soomaaliya degmooyinka gobolka gedo ay diyaarado ku geysay ciidamo ay sheegtay in ay yihiin kuwo la dagaalamaya kenya laakiin uljeeddada laga leeyahay ay tahay in lagu caburiyo shacabka gedo waa sida hadalku u dhiga wasiir janan ayaa sheegay in wixii dhibaato ah oo ka dhasha ciidankaas ay mas-uuliyaddooda qaadi doonaan madaxweyne farmaajo oo uu sheegay in meeshii deegaan ahaan uu ka soo jeeday uu ciidamo ku qabsanayo ugu dambayntii waxau ugu baaqay madaxweynaha in uu iscasilo oo qaato talooyinka ugu imaanaya bulshada soomaaliyeed si uusan dalku u burburin shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya oo u gudoominayay ra-isul wasaare maxamed xuseen rawable ayaa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin amniga doorashooyinka amniga qaranka iyo xuduudaha dalka kaalinta igaad ee halhelista khilaafka soomaaliya iyo kenya halka lagu dhegaystay warbixino la xiriirta socdaalkii ra-isul wasaaraha ee puntland iyo galmudug wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda soomaaliya mudane cismaan abuukar dubbe ayaa warbaahinta u sharaxay qodobada ka soo baxay shirka golaha wasiirada isagoona sheegay in shirka u ahaa mid caadi ah oo laga soo saaray qodobo muhiim u ah danaha dalka wasiirka maaliyadda galmudug faraxaan cali maxamuud ayaa si rasmi ah usoo xiray kulan socday muddo laba cishaa oo magaalada dhuusmareeb ay kaga qayb galeen in ka badan labaatan iyo shan wasaaradood iyo shan hayadood oo ka mid ah kuwa dowladda loogana dooday miisaaniyad sannadeedka oo galmudug doonayso in la kordhiyo dakliga soo geliya khasnada dowladda muddadii kulankani socday aey wasaaradda maaliyadda galmudug kusoo bandhigtay miisaaniyad sanadeedka oowasaarad walba kubiirisay tallooyin la xiriira culaysyada haysta iyo qoondada cilicilis ahaan loo qorsheeyay ee ku xusan miisaaniyada sanadka cusub sidoo kale kulankan ayaa lagu siiyey ka qaybgalayaasha tobabar la xiriira maamul wanaaga maaliyadda oo koobiya dhammaan dhinacyada kala duwan ee maaliyadda sida uu munaasabadah xiritaanka ka sheegay wasiirkamaliyadagamuug wasiirka maaliyadda galmudug oo kulankan soo agaasinay ayaa ka howlanaa dardergelinta iyo sar ukaadida anaanka maaliyadda galmudug iyada oo loo marayo hab ku dhisan isla xisaabtan koobaya howlaha socda waxaana madashan laga shaaciyey in muddadii koobneed ee xukuumadda jirtay ay korodhay dakliga gudaha iyo deeqaha ka yimaada wadamada caalamka intaas ayaankusoo afmeerenaa wararkamaanta ee tny tvintaan warkwarkumionwaategsida iyonabadgeyo